فنكي كور هرت فنان حاسه مواديني مر دمر نولش هذا انا هيز دم قادم رت لا هي ساقط ما فهم لغه ان شاء الله دتك فنكا السلام عليكم قلب ونكسن مالو ونكسن طبعا اصحابته ميل ولبو ادونك كجوبتين السنة قدام بوحي سالي وانيقو ولالكين محمد ابلي تلقى توس نوغلا سعطان نوغلا جنال كينا محمد بسود اوفيشال هاديات نوغع سبتاي او ايتاي مركو وريسو نصاب بوقت وحان سيحوش مدلي كاقع سنينا oo horeyna idin kaga codsanayday inaad subscribe sartid oo gambaleel ka furo oo rukumo channelka si aad u noqoto qof u horeeyo oo nadaawado hadda horey noola socoto teamka hor ka mid ahayna dii oo kuma santa la sii joogtaankaaga nala joog shaahaaga soo qaado kafeegaaga soo qaado caanahaaga soo qaado oday hadda xulbadaada soo qaado like saar wixii fikradaada in comment igu noqo inta waa free oo kuma santiin kun soo dhawaada channelkeena horta maalin kaloo cusub maalin kaloo qurux badan maxamed kafeeya oo dad badan ay dhaheen baad kafeega waa jooji horta ayaantan kafeegii madooba mid waa joojiyey waxaan bartay si jabiil baa la dhaa saas calooshna waa kaa jiraya ree balbalaarka waa idin anfacmaa idin tusaabinayo maidin soo tusaa ma idin soo qabtaa may markale idin tusaya sinjabiil yaroo waxaa waay sheeha amal biyo kuleyna waa ku shube subaxi waa cabayno waxaa waay caloosh abo isbedela dareeme cuntadana daa iska saxdidya tiim balbalaarkan ka hadlaya adoo caata isku cabin lafaha ka dhalaalay walaa waxaan rabaa muuqaalkan marka iska war badan ay raali haday ugu qaateen taas inaan wax yar ka dhaho fanaanada caanka Xaliim Gubaad oo gebi ahaanba funky isaga baxday ayaa dhaweyd gebi ahaanba isaga baxday funky markay guursatay horta guurku wallaahi oo billaahi oo talay faa'iidooyin badan u leh u fiirsada gadaalanka sheegi doona dhimala Xaliim Gubaad oo funky gabi ahaan ka baxday ayaa dhaweyd markii la guursaday beejkeedayna kusoo qortay ilaahay dartiis baan uga baxay wabilaahi tawfiiq bay tiri qoraal bay soo qortay Xaliimo ayaa haddana muuqaal ay kasoo duubtay iyadoo joogto kacbada horteeda xaramka meesha ugu fadli badan adduunka iyadoo joogto ayay fiidiyo soo duubtay ay tiri ilaahay dartiis baan uga baxay heesayga dambyaal daawan balaans la daawan maasha allah waxa wanaagsan waa la sheer gareeya qofta markay soo qaabiso lugta dhinac dhan ay soo jeexato waa la sheegay waa la wadwadaayey markay xijaabantay xajka joogto kacbada joogto xaramka maxaa looga hadli laayaa balaans la daawan wax yar yaa funki ka war horta fanaan ah waxa uu waadeeyay mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaadamo rabaa ilaahay saaqad ma fahmo looga furo insha allah dad ma fahmo looga furo insha allah ami ya rabbi أمي يا رب إلهكم سوء علي فنانين بضانو قوان أدق لهين وبحي أو صولابت أجرت فنانين بحي أو صولابت بحي أو صولابت أوكي قاران صولابان إنو واجران هوري أسي بحي واد جوجي قبي أهم بيتر إله درتيس ما شاء الله إله درتيس وحلو جوجي وحقو خير كبضانو فانكوا مكر وي جوجي سي وابحدي حرم كي تقتي neva inaan ku soo laabtana ma dhacayso bay tir gudaan haye ma sha Allah horta dadba waxay u marayaan fanaaniinta kaliya in ay dambi ku jiraan fanaaniinta kaliya dambi ku jiraan ana oo dhanba beerto al isku jiraan ninka fanaanka hal mar uu mikrofoon kas qaaday heesta suu qaaday laga yaabo heestiis dib dambe inuu soo dhageysan dib dambe inuu soo daawan maalinta laga duubo kadib laakiin markuu show tago oo mikrofoonka uu qabsado oo iska duubo ayda bilay baage oo arooska ka qaada ama shuuga laakiin annaga hadaanahay shacab tiktok iska duubeyna snapchat iska duubeyna guriga hadii la joogo waa shidana marka dad badan waxaan arkay xataa dhahay marka murugaysan heesaa calaalka shitaa war marka murugaysanta oo dhib ku heysta iyo markastaba quraanka la shitaa qalbigu ku qabow in faati Xaliim Gubaad toosay uga baxday nin wadaada guursadeen waa maqlahay wallahi okay habali horta arooskeeda anaa maxaa leedahay waxaan leeyahay insha Allah fankiga dhageysanina mar kale xidan bi aan gal ilaahay naga cafiyo dhamaanteen anigii inta muslimiin oo dhan Soomaali haddana ay horta halmid aan balaayo ku dhignay anaga halmid aan balaayo ku dhignay hadii la dhaho waxaani fankani waa ka baxay hadhagaysan markaas ubay qatar ku la qadaan waxaani hataabani hayeel markaas ubay qatar la qadaan horta ana cudurkaas waa qaba adina qabtay moogi sheegan maanta haduu qofka uusan kala jecleen anigana ma kala jecle laakiin maalintu dhahaysteeda dhageysan maalintu dhahay taaban
maalintu la sidan ha yeelin maalintuna hadalkaas kuumashii ay sir waa waa qarina ama maalintuna sir waa qari markaasun baan jeclaa inaan sheego sheegan markaasun baan jeclaa inaan dhegeysto soomaaliyaan ka dhalanay fankeyga yaa la dhegeysan horta socon mayso fankeyga yaa la dhegeysanin ama yaa la daawanin socon mayso adiga lagsi ilaah dartiseta uga baxday insha allah waa waa iska diinayn ayan yo minal ayaa waa la iloobi doonaa dadkaada dhegeysanaya maxaa leedahay maasha allah maasha allah wixii dembiga galnay anagoo dhab allah naga cafiyo allah noo dembi dhaafo keliya keliya maaha dad baa waxay aaminsan yihiin ayagoo kalaabiyada galo oo balooti ugu darneed isticmaalo oo salaadiba aan tukanin oo sujuud aan dhulka dhigin inay muslimiin yihiin oo jannada loo ballan qaaday fanaaniintana waxaa laga aaminsan yahay gaalo caadiya inay qofka fanka hadduu ka baxo waxaaba loo maray inuu diinta hadda kusoo laabanayo qofka fanaanka dembi buu ku jiraa laakiin waa qof muslima qofkana wuu dembi u gali karaa ilaahay dembi dhaaf weydiisan karaa ilaahay ghafuur raxiim waay mar walbo dembigaa ugu dhaafay haddaa usoo laabatid laa taqnaduu min raxmati illah naxariis ilaahay haka quusan yidhi maasha allah xaliimo ma ahan dadka yaryar hadda soo baxaya ma ahan fanaaniinta cusub ma ahan qof aan raadis ahay ma ahan qof lacag raadis lacag caadi ahaa laakiin qof magac ku filan lahayd way ahayd dhinaca fanka haba xumaaday haka samayso caqli ida ku filan maasha allah way leedahay laakiin waxay ku jirtay fanaaniinta maasha allah zaaidka zaaidka ayaa maahan dambe u dhardhigtay ilaahay wuxuu dembi anagoo dhahaa naga wada dhaafo ayadana ilaahay kuma soo celiyo comment badan waxaan arkay fanka markuu halaabayo dad caytama iska jir mugta qofka haduu kuda ilaah dartisa uga baxay walaalo heystiisa dhegeysan ilaah noo dembi dhaaf khalaas qalbigiis wixii ku jiro ilaah waa allah soo hadiya allah mugta dadaa ka xun bk waa ogeedeen laba bilood maxaala bk sanada lagu dhiganay uu fanka ka baxay oo la dhahay maxaa uga baxday saa waa qararac iyo showa ku wadataa fanka baabi'in rabtaa iyo lacag kusoo qaadatay dadaa dhahay bat qofka haduu kuda war waxaan xun waa ka baxay wanaag baan gal alxamdulilah allah ilaahay ha u siyaadiya xaliima dad badan oo comment kusoo qoray ma rabo inaan waxaas camal soo qaato aan arkay dhahaayo fankii markuu baaba'ay oo suuqo ka baxay oo fankii halaaba lagu shiiday ayay hadday ka baxday camal ee fursadda ad ka faa'idaysanaysa may hadada allah iska leh qofka qalbigiisa halmaru ilahay soo geliya fati halmaruu qalbigiisa soo geliya ilaahay qofku uu jecel yahay waxa uu markaas isaga weydiisto toos uma siinay lah waddada hanuunku tuso ama waddadii loo mari lahaa u fududeeya marka xaliim gubaad ayadoo taagan kacbada horteeda ilaahay dartiis ayaan uga baxay eesaygan yaa la dhegeysantay dhahda alxamdulilah tan kalaan habal yaa leenahay way guursatay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiray nabadgalaa guurku allah ka dhigay guurku wallaahi uu billaahi oo talle waa asturnaanta ugu horeyso sababto ah fiiri gabaraa boodboodayso tiktokka niikinayso ama fanaana oo qaawan qababac qararaace ninaa guursanay talakh waa asturan tahay maasha allah waa xijaabantaa toosan tahay kuba qaarna ayagoo xijaabnaayo toosan inta la soo furay dharka dhiganayaan xijaabka tuuraay madax qaawisanay balaay galaayan ayagoo iska dhaadhicinaya waa faraxsanahay oo ninki ayuu ku arkin inaad weli jeceshahay oo inaad ka murugootay qof walbuu ka murugoona reerkiisa duudum laakiin intaad rag iska dhicis iyo rabbi ka cabsi meel ma galaana meel ma wada galaana la yidhi qofkaana kala tagteen oo noloshaada ka baxday forget wax shalay dhacay yaysan saameynin wixii beri dhici doono waa dhacay waa kala tagteen xijaabki tuurkan tuur asiga ka masayrsii asaga dareensii ama ayada dareensii o naaga dhexgalo saan dhexgalo boodboodo qofkii shalay kitaabka akrina qofkii toosnaay ma aha dharkay dhigatay asna dharkuu dhigtay midba midka kale ka masayrsii isleh maya xijaabka marka hore iyo asturnaanta iyo qur-aan akhriska iyo ma ninkaad u wadatay mise naagtaad u wadatay badanaa fiiri haddii la kala tago beertaasaa la galaa marka kuwa beerta ku jiran haddii la guursado way toosaan kuwa toosan haddii la furana beertay galaan rag iyo dumarba aniga ma kala qaadaaye marka xijaabka haddaad nin kala tagtaan ama haddaad gabar kala tagtaan adigaba dhaqan xumada aad aadaysid iyo baashaalkii asxaab iyo niman ninkina naagu dhexgalaa naagtii nimanay dhexgale ayagoo sidaa ninkaas iska tiiri iska daa waxaas wax wanaagsan maahan xijaabkan iyo asturnaantan diintan ilaahay dirta u wadatay gabaray adigana sidoo kale wabilahi tawfiq intaa kusoo gogoynaya kilibka xaliim gubaad aa waxyar nuu sii shidaya balaan isla daawano mar dambe noloshaada inaa heesda maqaadamo ilaahay saaqad maaka looga furo insha allah dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay
إلهي إرزاقد ميل كله نوقف فرو ما شاء الله تسوى دعاء دوبر أحسن إيد ليارة يوحن أركا إلك عسم ما خان هذا فنان كله هاي إيد ليارة يمتكرين هنا مرينا كفت كفت نيت لكن إني رونك تعال يا با فنك قرما كبي عيسين أنت ليه أنت وحنك شقي سنة أنت انقلع أيدنا وجه لو فنان هاي أركا وارون لعقب على جهة هاي صح يوتيوبر هذا واحد بيحب فنانين يوتيوب أي فرتين شو هي قبطان العيا الله يحلى فنك لكن إلهي علم جواد وحكم دعي ستي علم جواد إلهي مال رزقك كلا أو حلال أي بحش وبلا توفيق رمانتين هذا رجيس أنا محلل إن شاء الله يا هاي إن شاء الله فنك يجا رجيس أنا مركلة حد بيع قال إلهي أنا قاعد في دمامته أنا جيت مسلمة من الله جزاك الله ها أرتو سومالي أنا جوجي ميني ولا وضع الشيطان يا صاحي أنا بين قوشي ما قف بمي يقف فانك كبحي وهيسيس عن مرمركو تورتون لجيستو وحاك جر بيكي محمد سعيد بيكي أنا قدين مكرونيو اسكا كي عافي حاليم قوات مرمر هيسيد مركي عصبتا لجيستا كدي وكسي سعودا ورتو الصومالي أنه وحي لافنا الله وجعلنا يوابا شدينا با لكن هذي قلبي قاقا يا الله ساقو حران تاي سيد داعات قاقا تاي إلا باقو إلا يقول نبايا كل والو وضوضا لقدين ما يقولو جيجي تيني كدرت سوق بحق وصول الله بطلع النقل إلى درت سوق بح وحول بسبيني سوت إلى درت سوق سمي قف ده أسحان أقولي سيد ما أنت ها أقولي ندو حاجرو نني أسحان أقولين أم جحاس أسحان فلايا أم قف عاونين أيوة كل فكرة بريك ما لدو قف كواح نقضوا إنه وح كوترو مايا وليه قصص وح أجر كهيل ميست وليه قف كان بري وح نكوسو علي ما كوشيك شيء وح أوقبن إلى درت سقف وح أوق waa bin aadim waqf kan birada oo kalkacdo oo score iyo soo ka tagay in inaag baa qof walba waxa way meel kale u aaday dad kale u yeelanaya soomaa laakiin hadda ilaahay dirtis uu siisid ama ilaahay dirtis uu caawisdo u garab qabto meel sare uu gaaro haduu abaalka kugu gudan si la reebo haduu kugu xumaado kugu jisaaro ka tagana ama ka tagto ilaahay dirtis uu dhibtay oo kaama dhumaay aakhiray kaag horeeyaan taasna laakiin qof biri waxa kugu qabto bir ka wanaana ku caawis bir tambuul ka waxa ku taro wax uu qabanayst beer qofkan waa waxa wadanaysan binaadim way ajin kelmiso aakhir wax uu ma qabsan ugu taas ugu ila dirtis beeri waxa ku qabtay marka qofka wax uu qabanays adi wax isu qabo beeri adi meel iska soo saaray shaqada bay bahlim guwat tihor la usibax la kaadi bay